wax aan rabno waxa weeye gabadhaydii oo dhimatay oo halkaas ku dhimatay gaarig cabdibilaah ayuu dilay markaan soo ag istaagay gaarigii waa cararay gabadhii cisbitaala la geeyey meeshii shilku ka dhacay inaan tagaan damcay talihii saldhigga gadaashiisan taaganahay mana oga inaan gabadha anugu dhalay asagoo ninkii wacaya gaylax lalahaa ee ha cararin haddaad cararto shilku waa badanayahay soo noqo waxaan anaa baabi'inaya awalan halkaasuu ku bilaabay inuu gaarigu inta mootada ku dhacay ku istaagay kor maray gabadhiio ka hoosaysa iyo dadkii gabadhii kale iyo darawalkiiba intiio ka hoosaysa uu ku istaagay oo dadkii jajabiya kadibna la yidhi wax dhan oo shilka wada waa mootada ee gaarigu gaarigii ma taaban markhaatigiina waa joogaa waana dhoobin yihin maantaana la heli karaa waa dhacdooyin xanuun badan oo cid weliba taabanaysa waa aabo soomaaliyeed oo gabadhiisa hortiisa lagu dilay madaxweyne xasan sheekh maxamuud intii uu kursiga imaaday waxaa ka bilowday magaalada muqdisho dilalka tooska ah iyo beegsiga shakhsiyaadkii horey uu la soo shaqeeyey maxamed cabdulaahi farmaajo waa madaxweynihii hore ee soomaaliya ee hadda xilka baneeyey waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay magaalada muqdisho saraakiil ciidan oo dami jadiid hadda ay beegsanayso oo la soo shaqaysay dowladdii hore ee soomaaliya shaqaale rayada wasiiro ku-xigeenno iyo dhammaanba shaqaalihii hore iyo ciddii ka agdhaweyd madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa hadda miiska saaran oo beegsi lagu wadaa xisbiga damu jadiid ayaa doonahaya gebi ahaanba inuu soo cidhib jaro oo soo tirtiro cid weliba oo lagu tuunsan yahay inay la soo shaqaysay dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan sidoo kaleeta warkeenna aan kor istaagi doonaa safarkii xasan sheekh maxamuud ee gobollada soomaaliya lagu bixinahayay iyo ololihii lagu indhaindhaynahayay barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan ee soomaaliya iyo ujeedka madaxweynuhu uu ka lahaa oo ka duwan aragtida dadka qaar ay ka qabaan oo ah inuu madaxweynuhu indhaindhaynahayay dadka ay baahidu hayse ee soomaaliya waxaan sidoo kale warkeenna aad ku eegi doontaan xasan sheekh maxamuud oo ballaangaraynahaya siduu u soo celin lahaa xulufadiisii geeska afrika isagoo oo la taliyaha amniga qaranka u diray dalka jabuuti halkaana kulamo kula qaatay saraakiil ka tirsan ururka t b l f ee laga takhalusay ka dagaalama dalka etoobiya waxaa sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya iyo xisbiga damu jadiid qurshaha uu dejiyey shanta sane ee soo socoto iyo noolaynta xulufadiisii hore ee geeska afrika waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oloolaha lacag ururinta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ee guriga loogu dhisayo ee loogu magac daray mahadsanid madaxweyne oo baraha bulshada aad u qabsatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay lacag aad u tiro badanna gacanta lagu qabtay oo loogu dhisayo madaxweynaha guriga waa oloolihiisii labaad xilligii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa dalka soomaaliya ayaa la arkay isagoo diyaarad dad rayada ay saaran yihiin oo u socotay dalka kenya dhex taagan isla markaana diiday inay diyaarad keligii qaado oo lacag aad u tiro badan uu ku raaco oo uu ku saleeyey inay dadka soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin isla markaana uu ka mid yahay dadkan bulshada soomaaliyeed uuna u danqanahayo isla markaana uusan doonaynin inuu lacag ku bixiyo diyaarad keligii qaado uu qaado dalka kenya nairobi waxaana middan ay noqonaysaa oloolihiisii labaad oo shacab aad u tiro badan uu ku kasbanahayo waxayna shacabka soomaaliyeed u xaqiiqowday in madaxweynuhu uu yahay mid ka hufan musuq maasuq iyo urursashada lacagta soomaaliyeed iyo dhammaanba hantida soomaaliyeed iyo boobka lagu yaqaanay madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan balse leeg saara oo sheergareeya oo nagu soo biira oo nala soco oo aragtidaada noogu reeb qaybta komantiga mahadsanidiin aan ku bilownay xasan sheekh maxamuud ayaa bilaabay safaradiisa uu ku kala bixinayo gobollada soomaaliya hase ahaatee kooxa ka ag shaqaynaya oo isaga xisbigiisa ka tirsan haddana talada gacanta ku haya oo uu ka mid yahay taliyaha nisa ayaa bilaabay beegsiga shakhsiyaadkii hore ee ugu dhowaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ama horey uula soo shaqeeyey ama uu arkayay inay caqabad ku yihiin xilliyadii musharaxiintu ay ololaha wadeen la taliyaha amniga oo aan ogeyn laba maalin ka hor inuu weerar ku qaaday guriga fahad yaasiin islamarkaana ilaaladiisii uu gacanta ku soo dhigo xabsiga u taxaabay ayaa wada beegsiga iyo cidhibtarka uu doonahayo shaksi walba uu uga shakisan yahay inuu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo sidii uu tirtiri lahaa taasi oo muuqata in ay ka midaysan yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha nisa oo isagu uu magacaabay waxaa sidoo kaleeto soo ifbaxaya dilalka tooska ah oo shakhsiyaadka looga shakisan yahay ama la shaqaynahayay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xukuumaddiisii horeba la tooganahaya ee lagu dilahayo si toosa oo bareer ah loogu dilaya magaalada muqdisho cabsi ayaa soo wajahday cid walba oo la soo shaqaysay xukuumaddii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo waxayna intii hadda uu xasan sheekh xilka qabtay dilku u marahayaa in ka badan dhowr iyo toban qof oo magaalada muqdisho si bareer ah loogu toogtay
daba dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamada ay geysteen badbaado qaran ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud soona ifaxay xilliyadii madowga musharaxiintu ay ololaha ka wadeen magaalada Muqdisho diideyna amarka madaxtooyada ka soo baxayay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamada qaranka dhinacna uga goostay kana amar qaadanaya midowga musharaxiinta ayaa waxay dileen Haani Cabdirasaaq xalayto waxayna u dileen si aad u foolxun iyagoo gaari Cabdi Bila ah oo ciidamadooda ay wateen la sheegayna inuu ku jiray oo gaariga uu watay sargaalka ugu sarreeya badbaado qaran ee loo yaqaan Saylac uu u dulmaray waxaana sidoo kale soo ifbaxaysa in dilalka noocaas oo kale ah ay aad ugu soo badanayaan maalmihii ugu dambeysay tan iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay xilka waxaana sidoo kale soo ifbaxaya tuhun lala qabay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo in la boobi doono dhulka dadka ee rayidka ay leeyihiin hantida shacabka ay leeyihiin iyo dhammaanba goobaha dowladdu ay leedahay la gadan doono oo la boobi doono sidii horeyba loogu yaqaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya waxaana hadda soo ifbaxaya tuhunkii shacabku ay ka qabeen inuu weli uu jiro oo madaxweynuhu iyo kooxdiisaba ay ku dhaqaaqeen falalkii horeyba loogu yaqaanay laba maalin ka hor ayay ahayd dad masaakiina oo ku dhaqan magaalada Muqdisho isla markaana guryahooda degan in cagaf loogu imaaday isla markaana dabada laga geliyey oo la burburiyey guryihii ay deganaayeen sabab la'aan waxaa sidoo kale soo ifbaxaya dad loo hanjabay oo la sheegay in loogu hanjabay haddii ay sida ugu dhaqsi ah badan ka guuri waayaan goobta ay degan yihiin in ay naftooda iyo maalkoodaba ku waayahayaan waxaa magaalada Muqdisho soo ifbaxaya tuunadii horeyba laga qabay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo galay inuu ku dhaqaaqi doono inay hadda si bilbilow ay u bilowdeen oo dilalka iyo sidoo kale taa boobka dhulka ay ka socoto magaalada Muqdisho kusoo duuduubo damu jadiid oo ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana talada Soomaaliya gacanta ku haya ayaa dhinacyo badan oo loolaha ku jira sidii loo soo afjari lahaa kooxdii hore ee nabad iyo nolol iyo sidii sidoo kale loo soo celin lahaa xulufadii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu lahaa xilligii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka ahaa waxaana bilowday dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu soo celiyo xulufadiisii hore ee Geeska Afrika sidii horeba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xulufada uga samaystay Geeska Afrika saaxiib dhowna uu uga dhigtay madaxweynaha Eritrea iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa sidoo kale soo ifbaxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diray la taliyaha amnigiisa isla markaana uu u safray dhinaca Jabuuti maalmihii ugu dambeysayna hadal haynweyn ee ka dhalatay isagoo la sheegay inuu kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo TPLF ka tirsan waa jabhada ka dagaalanta dalka Itoobiya kana talisa gobolka Tigreega waxaana arrintaasi si weyn baraha bulshada u haystay isagoo kulamo la yeeshay madaxda ka socotay TPLF sidii loo soo celin lahaa awooddii saaxiibtinimo ee horey ay u lahaayeen maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saaxiib dhowla ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya TPLFna ay dagaal ula jirtay ra'iisul wasaaraha waxaana soo ifbaxaysa damu jadiid inay doonayso inay udubo adag ay qotomiso oo saaxiib dhow ay la yeelato ay samaysato Geeska Afrika si ay awood uga hesho in ay mar labaad soo laabato waxaana hadda bilowday ololaha lagu doonayo in taageero lagu helo oo lagu sameeyo awood adag oo ka taagan Geeska Afrika ama ka dhisan Geeska Afrika la taliyaha ayaa arrintaasi beeniyay hase ahaatee ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in ay arrintaasi dhab tahay oo la taliyaha uu la kulmay saraakiil sarsare oo Jabuutiyaana iyo saraakiil sarsare oo TPLF ka socotay isla markaana laga wada hadlay sidii loo soo celin lahaa awooddii saaxiibtinimo loona adkeyn lahaa xiriirka labada dal TPLF ayaa iyadu rajo weli ka qabta inay xukuumadda dalka Itoobiya ay mar labaad qabato hase ahaatee olole dhinacyo badan kaga imaanaya ayaan u saamixi doonin inay kursiga dib ugu soo laabato ugu dambeyntii ololaha lacag ururinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la sheegay in guriga loogu dhisay looguna magac daray mahadsanid madaxweyne ayaa qabsaday baraha bulshada iyadoo Soomaali aad u tiro badan ay ka soo falcelisay kuna tilmaantay arrintani in loo baahan yahay in lagu daydo waxaa sidoo kale ta bulshada Soomaaliyeed ay sheegeen inay tusaale u tahay Afrika oo lagu yaqaano hanti boob haddii uu qofku noqdo madaxweyne afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in lacag ururintu ay socoto shacab aad u tiro badanna ay lacag badan soo gaarsiiyeen gurigana mar dhow la bilaabayo dhismadiisa afhayeenka ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay mid ka hufan musuq maasuq isla markaana uu la dagaalami jiray cid walba oo musuq geysata wuxuuna sheegay in madaxweynaha arrintiisan ay tahay arrin lagu maamusayo oo aysan ahayn arrin isagu u dalbaday oo uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay guri u dhisto
وحان اللوغو مقعدرين او لولاها لعقرورين تا مهات سند مدح ويني تاسي او سيوين ايوغو حناقين حلوفادي لابحداي ميدوغو مشارحين تا او هادا تلادا كو قوليستي وحاينا اري تاسي كو تلمامين ان اي تاهميد بورس قارسا او مدح وينوه او هايستال عكو فلان ما داما اي شاقين ان مدح وينوه او ها ميدكي او قمو سقيرا او صومرا دالكا صوماليا هاسي هاتي وحاي كو شاقين انو سن لأين لعقو كورستا قوري اي تاهي ارين تاني ارين بور قارسا سلامار كان مدح وينوه او هايستال عكو فلان او قوري او كورستان كرو وحايزدو كلاتا كو تلمامين ان مدح وينوه او قادن اي مشار ادو ترابدن سلامار كان هادان او ولي قادن اي مشار كيسي او اي كو فلان تاهي قورينا او كورستان كرو سلامار كان مدح وينوه او سنو بانين هادا ان قوري لو ديسو او لعكتن لا ارورين اي لو وجهو سيدي لوغا قيب قادن لها اباراها اي دادك رباتيسان هاسي هاتي وافكر في عن او اي سودا ويان دينا عان نبطي نولال وحايسا كو تلمامين ان مدح وينوه او سر ربين اي قوري لديسو او اي اقو اي كو خسبيان شعبك صومالياتنا اي كدل بدين ان مدح وينها اي كو ما موسان قوري قروح بدن ما داما باسابور كيسي او كل حادالك مرايكن كو عليي او نا شاقي انو كبحاين ان دالك صوماليه انتو او كدمان ايو او نا او اديقي دونا شعبك صوماليات ايا ارين تاسي وحاي اي اقو او سميان استحلقان loogu dhisay guri qurux badan maadaama uu yahay madaxweynihii koowaad ee ugu musuqayara dalka Soomaaliya iyo dhamaanba Afrika waxaana arintaasii si weyn ugu farxay dhamaanba shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay tahay mid lagu daydo madaxweynayaasha dambana ay ku dayan doonaan ama ku dayasho mudanba balse daawada adigu maxay kula tahay lacag ururinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee guriga loogu dhisayo ee loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne hadii ay tahay su'aashaadu waa mid aad u muhiimsan waxaad noo soo raacinaysaa sababta ay u muhiimsan tahay ama ugu wanaagsan tahay in guri loo dhiso madaxweyne soo qabtay xil madaxweynaha Soomaaliya ka soo qabtay haddii ay tahay su'aashaadu ma habboona in guri loo dhisana waxaan ka sugeynaa sidoo kale to sababta aysan u fiicneyn in madaxweyne aan lacagna boobin aan qaadanin aan gelin musuqmaasuq in loo dhiso guri aad u diidayso ayaad hoos noogu soo reebaysan mahadsanidiin.